يو magacayga horta markii hore dil mudid bal ilaahda aad iyo aad baan idin salaamay idinka asxaabtaadaba doorashada Soomaaliya yow haddii horta gacantida go'aanka haddii ku jirto anigu mar horaan maartay madaxweynaha ummadda Soomaaliya aan soo aan waliba ugu haboon waan soo doori lahaa laakiin maadaama is gacantida ku jirinin waxaan halkan baaq qadariyaa xildhibaanka Soomaaliyeed oo wax dooranaya waxaan leeyahay nima yahow dalka iyo dadka ha loo tiro dalka guushiisa waa farmaajo saasan leeyahay aniga ahaantayda ha markaad fiiriso shantii sano la soo dhaafay madaxweynihii talada hayay weeye farmaajo maxaad kaga doorbidaysaa kuwa kaleeto niyow horta waxa kan la yidhaahdo Soomaaliya waxa ku maamahdaa madax muuqdiya madlisimna lagama quusto iyadoo saa tahay haddana waxaan waxyaalahan ku taageeray waxaa ka mid ah waa madaxweynaha keliya dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan oo wadamada xabsi kuda jiray waddanka keenay hooyo Soomaaliyeed waqti badan dhismanaynayd oo korkeeda ugu ganacsan jiray waa ninka maarati ka farxiyey hadday noqoto dhanka caalamka waa waxaa madaxweynaha dadka magac Soomaalinimada xataa maarati magacina ugu yeelay marka waxaan leeyahay niyow waa aragnay waxay tahay doorasho iyo maaragtay qabqab leh iscaydsado iyo dagaal Soomaaliya iscunto waa soo aragnay waxaan leeyahay masha allah qabyana ninkii lahaa dhammaystirayn karo inkastoo hadal ninka la ahayd haddana waxaan leeyahay mar labaad lagu fiiriyo hana loogu celiyo magacaygu axmed cali xasan ku magacdheer macruuf xaaji horta ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay biryo xitaa maalo weyn oo maalintii 13-ka dhalinyarada sol oo maalintii guursada laga xadoobay berina waxaa leeyahay insha allah tacaala waxa ugu baaqay baarlamaanka Soomaaliyeed mutaqaana in shacabka Soomaaliya u danayaan oo qof Soomaali ah oo wadani ah oo dalka iyo dadka u run mutaqaana doortaan markaad fiiriso musharaxan qaada tartamo iyo musharax aad si gooni ah dhihilayn xildhibaanada barriti ninkaas aan wadanka aan baxayo u qoday ma jira horta markii la fiiriyo hadda Soomaaliya shan sano iyo xogaa doorashada hadda mutaqaana madaxweynaha uu joogay xilli ka dhamaaday Soomaaliyana xogaa waxa moodaa in sidii hore wax ka bedeleen xogaa la kala fogaaday ciidankii qaybsameen xildhibaanada qaybsameen maamul goboleedka kala fogaadeen dowladda dalka ay naga fogaadeen marka waxaan horlaha madaxweyne dadka Soomaaliyeena isu keena ciidamada mideeya dowladda dalkaana wanaag kula dhaqma bismillaahir rahmaanir rahiim ani magacaygu waa maxamuud xasan xuseen aan dhahaa nairobi kenya laakiin habeen iyo maalin waxaan taageerayaa farmaajo waxa waaye waan aragnay isbeddel uu keenay number 1 farmaajo number 2 farmaajo number 3 farmaajo wax kale wax kama jiraan taasina iska dhaala aan inta xildhibaanada u diray samaxayta yaa fariintaan u diraya waxay tahay qof isbeddel keenay oo wadad isahay la fiidiyay ma qof isbeddel keenay wax shaqsi la socdo hal iska dhaafo farmaajo la doortaan u dhaala aan bismillaahir rahmaanir rahiim arta awalan waxaan salaamayaa dhamaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh bacda salaan waxaan leeyahay horta ilaahay waxaan ka barinaa madaxweynaha ummada Soomaaliyeed maanta ay taageersan tahay oo 100% maanta ay sagaarsan tahay 99% weeye xabaddu waxa weeye waa qabyaalad iyo qurun marka waxaan taageersanahay oo runtiina aan baarlamaankan ku bogaadinayaa inay ummada Soomaaliyeed ka turjubaan shucuurtooda maanta nasiib shacabka Soomaaliyeed way yeelan inay codkooda ku ciilbaxaan laakiin nasiib waxay u yeesheen in 207 shadaa xildhibaanada ah iyo qolada aqalka sare intaas keliya ay maanta mataladooda haystaan marka waxa leeyahay mataladiina maanta waxaad ugu heelisaan shacabka Soomaaliyeed ugu helay ugu heeliya maanta waa u jeedaan ummada Soomaaliyeed baraha bulshada waxa laala wixii baraha bulshada ka hadlayay waxa leeyahay CBB waya la yiri laakiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan ma noqon karaan CBB CBB waxa ah ciddii diidan qaranimada ummada Soomaaliyeed iyo horumarka ummada Soomaaliyeed madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo asaga ummada Soomaaliyeed quluubtooda waxaad arkayseen jigjigaad arkayseen waxaad arkayseen baladweyn aad arkayseen waxaad arkayseen xamar baad arkayseen muqdisho aad arkayseen waxaad arkayseen reer kismaayo lacaburin aad arkayseen waxaad arkayseen saciid cabdullaahi dambi gobolka uu ka yimid ee magaaladii boosaas ee caasimadda ahayd baad arkayseen waxaad arkayseen caasimadii puntland ee garowe baad arkayseen sida shacabka Soomaaliyeed ay u soo banaabaxeen waxaan daawanayseen ayagoo shacabkii qof ka mid a shaqsi ka mid intuu ka dhex istaagay magaalada boosaaso inuu yidhi saciidani markuu soo qaaday lagu dhagaxiyey saciidani meeshu ka yimid weeye waxa weeye runtii marka waxaan u leedii sheegaya shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaad baarlamaanka waxaan leeyahay maanta idinka nasiib waxaad u leedihiin inaad maanta gacanta waxaad ku haysaan xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed culimada Soomaaliyeedna masaajidada ay ka qunuudeen annaguna meesha aan joognaa ay ka soo habaarinaa Nairobi-da maanta dhex taaganahay islii dhexdeeda ay ka soo habaarinaa haddaad cid aan maartay ummadda Soomaaliyeed haddaad maanta codkiina ka gadataan cid kale haddaad gadanaysaan nabadiina oo la ka gata laakiin waxa weeye ugu rida madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo shacabka isagu taageersan yahay asagaana 99% xabadda ka maqan waxaan ku qiimeeyey qabyaalad iyo qurun inay tahay
sababahan aan maartay aan u leeyahayna waxa weeye waa quluubta shacabka ma aha bad birri hawo ciidamada qaranka adduunka waxa weeye sadar muqdahe yani waxa weeye ha sadalka dhan waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay idinkay maanta idin fiirsanayaan waxaan ogsoonahay qolyaha kan isu tagay waxay la dagaalameen bal fiiriya haday wax bal waxay la dagaalameen farmaajo waxay la dagaalameen si kastaa loo dagaalamaa cid la dagaalantay waa ogsoonahay waa imaraad waa dawladda shisheeye dawladda shisheeye waligood iyo allahood imaraad bay noo soo adeegsan jireen iyo Ethiopia Ethiopia meesha way ka baxday Abiy Ahmed wuxuu na dhaafiyay gabre iyo kuwii qashinka ahaa waxa weeye waxaan fiirsanayay imaamkii dhamaad oo mudulood baan fiirsanayay imaamkii dhamaad reer Muqdisho fiirsanayay imaamkii dhamaad reer Soomaaliya fiirsanayay waxa uu yiri madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka fajiyay darbiyada madaxtooyada kaamirooyinka ku dhaganaa oo gabre ku dhagsaday marka waxa weeye ummada Soomaalida waa inay maarta shucuurtooda aad ka tirtibtaan waa inaad maanta to shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda ka tirtibtaan ma aha waad dareemaynaa in maanta la idin kala geybsanayo la leeyahay intaana waxa la Saciid Cabdullaahi Dani baa keenay oo Xasan Sheikh baa wadaa intaana Xasan Sheikh baa wataa intaana Reer Hebel baa wataa ma aha meeshaan shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa weeye isagaana taageersanahay isagaana quluubta shacabka Soomaaliyeed baraha bulshada oo loo bixiyay CCBB-da shacabka Soomaaliyeed dhan baa laakiin qofkii taageero leh shacabka Soomaaliyeed taageero qofkii leh taageeradiisa halaga daawado baraha bulshada nimaan taageero lahayn waa ashuun ku adimay looma baana meesha waxa islaamay dhamaantii assalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacayga saddexan waa wadani dhaba wiil Soomaaliyeed dalka guushii sorta waa aniga dalka guushiisu waa aniga waxaan taageerayaa xabiibka malaayiinka ninkii labada magac iska raacay nabi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayk maxamed cabdullaahi waxaana leeyahay ilaahay ha ku guuleeyo soomaaliya oo dhan way ku taagarsan tahay ummad soomaaliyeedna way taagarsan tahay ummadda soomaaliyeed inta ifka joogta inta akhreysha jirta ma sheegin laakiin inta ifka joogta farmaajo taageeraan laakiin qaar baa qarsada habeenkii kowde anigu farmaajan taageera qarsana maayo xildhibaanada soomaaliyeed waxaan leeyahay ee berri aqliibeed ee codka qaadiga waa 329 465 cod kaliya nasiiya inaan ilaahay inta cirka jeex soo dumiyo inuu ku ridin oo idan dhulka hoosista marin 465 cod kaliya farmaasho nasiiya intiina kalay iska shaqtaga magacay waxaa leeyahay Cabdirasaaq Maxamed farintaan meeshan ka diray caawa waxay tahay soomaaliya haddii looga baahan yahay inay guul gaarto soomaaliya inay dhalinyarada soo kacayso inay macnaha successful gaarto soomaaliya sidii ahaan jirtay barisamaadkii geeska afrika inay ku laabato ani codkayga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan ugu sheegayaa xildhibaanada cusub ee la doortay hadda 5 gobol ka soo galay codkooda si buuxa inay maxamed cabdullaahi farmaajo ay siiyaan sababtu waxay tahay maxamed cabdullaahi farmaajo codkooda haday siiyaan soomaaliya badbaadiyeen soomaaliya waxay ka badbaadiyeen cadow shisheeye iyo cadow gudaha labadaba maxamed cabdullaahi farmaajo waxqabadkiisa soomaaliya waxay ku mahmaahaan waa baryey saxaaba laguma qariyo mid kale maxamed cabdullaahi farmaajo waxaan idiin sheegayaa inuu yahay nin la jin ah oo soomaaliya wax u taray ciyaalka loo bixiyey farmaajo 5,600 ay dhaafeen markaad tagto Canada Maraykanka Ingiriiska Germany markaad tagto Kenya hataa burooyinkan qaar ku qarsoon qaar ku qarsoon hataa isma cadayan laakiin marka adiga maanta nin qurbaha joogaa tahay waddankii ma joogtid hal iyo laba waxyaabaha waxyaalaha ugu badan maxamed cabdullaahi farmaajo uu qabtay horta nambar one waxaa ka mid ah ciidankii xoogga dalka ee qaranka soomaaliya horta uu soo celiyey nambar one mushaarkoodana wuxuu u saaray miiska xasan sheekh maxamuud wuxuu oran jiray ninkii aanan $100 aana qaadanayn war madaxweyne laba xaasaan leeyahay saddexaasaan leeyahay boqolka maanaa ku qadinaya mis ciyaalkii war endaa kuwaasaal dhihi jiray wayac bax maxamed cabdullaahi farmaajo markuu yimaaday miiska wuxuu u saaray mushaarkoodii oo fuule iyo gunana ugu daray ciidan qaran buu dhisay ciidanka maanta shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe iyo nimanka afka duuban alqaacidada la dagaalaha argixisada waa ciidanka maxamed cabdullaahi farmaajo uu dhisay meelkaasay ka saaraan waxaa ka mid a waxyaalaha kale uu qabtay maxamed cabdullahi farmaajo waxaa ka mid a in filla soomaaliya waagood waxay ahaan jirtay meel dameeraha ku xaaraan maanta filla soomaaliya haddaad gasho kaamera ka hor imanaysa waxaa kaloo ka mid maxamed cabdullaahi farmaajo waxyaalaha lagu xusus waxaa ka mid a tahriibkii awo wax yeman aaday iyo wax libiya u socda mare qofkaas wuxuu leeyahay soomaaliya ka shaqaysanayaa maxamed cabdullaahi farmaajo ilaaha noo keenay dowlad qaran baa noo dhalatay taasaa ka mid a waxyaalaha kaloo ka mid a waxaa ka mid maxamed cabdullaahi farmaajo uu keenay
inuu dadka tusay doolinimuhu dadka tusay marka codkayga caawa waxaan ku dhiibanayaa cabdirasaaq maxamed baa la yidhaahdaa xildhibaanada cusub ee hadda ka imaa shanta gobol codkiina waalaad maxamed cabdullaahi farmaaje saaxib ilmalaayiin ah siisaan siuu macnaha soomaaliya darajo u gaarsiiyo horta bismi illaahi raxmaan raxiim aniga meeshaas waxaan ka dari lahaa horta dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat soomaali horta ha noolaato waa meel waddan aad u qurux badan waddan sharaf leh waaye aniga meeshaas waxaan ka dari lahaa horta soomaaliga ruuxi kursiga qaato ilaahay baa sheegi karo alam calam waxaan waa waxa calafu ilaahay qoro waa suuxa garta maaha hadda haddaan dhana ruuxan baan siinaynaa ilaahay baa og waxay calafu ilaahay u qoro suuxa garta maaha marka ani soomaaliya meeshaas waxaan ka dhihi lahaa dadka walaalehe kuurada si degnaan si wanaag si sharaf leh si cizi leh aa kuuradaha loo rido ruuxu ilaahay u qoran anaga waxaan rabnaa ruux adiga intaasoo qof oo wanaag u talanayo kursiga ciyaar maaha ku soo orod maaha kursiga laiska soo ordaayo ma aha kursiga waxaa la rabaa intaasoo ruux baad gadaashaada taagan marka kumanaan baa gadaashaada taagan intaasoo ruux baad lagaa rabaa intaasaa wax ka u sheegtay marka anigu waxaan dhihi lahaa ruuxu qaadanayaa ma sheegi kari laakiin anigu waxaan meeshaas aan ka dhihi lahaa aan ka dari lahaa fariinte dadka walaalee midka meeshaa kursiga aa helo soomaalida gacanta ha qabto soomaalida ha isfahamto dad walaalaan ahne dagaalka ha la joojiyo wixii meeshaas ka noqotona dee wanaagi cizi ilaaha ka yeelo waxaan dadka soomaalida u dirayaa in ay doortaan farmaajo iyadoo aan ku dooranayno shantii sano lasoo dhaafay dadka dadkii ka horreeyey waxaysan noo qaban buu noo qabtay askarta dadka dalka wax dhan suurad aanan lahaa jirin buu noo yeelay marka maadaama middan mid ka qurxan aan ka sii heli doonno ha loogu daran qabaa waan dhihi lahay aniga xildhibaanada fariinta u diraysa maadaama iyaga yihiin dadka berita go-aanka gaaraya madaxweynaha soomaaliya walaalayaal hadday go-aanka gaarayaan adigu ha noo go-aamiyaan ninka la yidhaha farmaajo farmaajo baan codsanaynaa inay noo go-aamiyaan si dadka anugu ekaano asaa dadka noo ekaysiiy magacayga waa cumar maxamed waa ku magac dheer boqorka xarigada doorashada soomaaliya horta aniga waxaa ciiliga haysan aanaan xildhibaan ahayn dhibkayga waa kaa haddii aan xildhibaan ahaan lahaa codkayga waxaa siin lahaa farmaajo haddana waxaa soo gelaya farmaajo farmaajo ha guulaystan leeyahay baarlamaanka maadaama iyaga yihiin kuwa go-aanka gaaraya baaqa u diraysa ama fariinta u diraysa maxay tahay waxaanu leeyahay baarlamaanka soomaaliya waad og tihiin dhibaatadii hore oo soomaaliya ka jiri jirtay iyo waxaa isbeddelka had yimaaday waxaanan leeyahay baarlamaanka ku celiya mar kale farmaajo magacayga horta waxaa la dhahaa haashim sahal cabdi doorashada berita ka dhacayso waxaan leenahay baarlamaanka inay ilaahay ka cabsadaan in waxaa la yidhi mugdiga iyo iftiinka isma saarno qofka waddanka waxa u qabtay ma saarno qofka waddanka waxa u qabtay ma saarno dabool ma saarno qof walba u jeedaa ciyaalka u jeeda dumarka u jeeda qof walbana wuu arkaa waxaan baarlamaanka dhahayaa ilaahay inay ka cabsadaan kitaab qur-aan bay gacanta saareen waxay dhahen waxaan u dhaaranay dalka diinta iyo dalka maadaama ay dhaheen waa inay doortaan ninka keliya ee waddanka ku jira ee xaqiiqda ah ee waxa qabtay daaha saarna waa farmaajo waa in la doortaa farmaajo waa in farmaajo la doorto waa inay ilaahay ka baqaan meel walba oon joogno soomaaliya haddaan nahay waxaan u diraynaa fariin aan u diraynaa baarlamaanka waa inay farmaajo doortaan inaysan nagu soo celin cidi kale ma doonayno culummada way ka hadashay ummadda soomaaliya oo dhan way wada taageersan tahay waxqabad kiisana wax daah saaranya ma aha waxaan leenahay farmaajo guul baan leenahay anigoo weeliya cabdicali ee waa ku mahadsantihiin waraysiga ay iga qaadaysaan runtii waxaa dalka u baahan yahay samatabixiye aqoonyahan dulqaad badan u dhabar adeegay waqti siiyey shacabkiisa iyo dadkiisa la qaybsaday murugada taabtay wax la taaban kara qabtay oo aan naqaano xisbiga u b d guddoomiyahooda mudane xasan sheekh maxamuud samatabixiyaha soomaali mideeyaha isku keenaha dad dal heshiis ah iyo dad midaysan dunidan heshiis leh ayaan rabaa in la doorto baarlamaanka fariinta u diraysa maadaama iyaga yihiin kuwa go-aanka gaarayaeed lahayn runtii annaga shucuurteenna aan tuseynaa baarlamaankeenna 11aad oo sharafta leh karaamada aan siinayno walaalaheenna qiimaha badan labada aqal aqalka hoose iyo aqalka sare waxaan ka codsanaynaa dalka inay samatabixiyaan ay u dooqaan ninkuu ilaahay u dooray gaar ahaan xasan sheekh maxamuud oo runtii ahaa nin loo darsaday dowladnimona ka hortiis aysan dhicin ayaan rabnaa iyagoo miir qaba inay noo keenaan aan uga mahad celino
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن ومدى الصومالية ميل الفيديو السلام يا مجيء ومحمد عبد الله محمد عبد الله محمود ما كل أسكوب هي جرف فرماجير ما دام أنت هرم أسكوب محمد عبد الله فرماجو أنا رأيي يداد يبتون دنيا راهن لحينا ودن ك أنت أفرت سن ودن مس سوسة متبحيي شعب الصومالي ميل الفيديو يعني أركيان يعني دورن لها أداب عض بحنا ومحمد عبد الله فرماجا مربوح عن لي إله قوله وأنك دلنت صوماليد ميل الفيديو يعني لجيران محايل وخبط كسارني هذا أنا دلنيرت صوماليد دولتني ما هرمان واركم بو أول يلا نقولش كينجر لكن هذا تانا مقلنا مركوح علينا إله نقبرينا إنه إله مرة نص عليه ما قاعد زدها محمد عبد الله عبد الله وجوه ما قال هذا نيروبي دورشة صومالي وحن فلا يعني وحفر ما جو لما أنت يجري dadarte duhan soo dadka Soomaalida ee baarlamaanka dhamaana ku boogay inline ina farmaajo isku wala raacay ka waxa taageersan tahay maxaa bilaabay waxa farmaajo aan taageersanahay si fiican aad u weyn